dhawaan mudan madaxweyne ama toddobaadkanba waxaa dalka yimid oo muqdisho soo booqday ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed oo ka jawaabaya casuumaad noo sheegay inaad adigu marka hore u fidisay. Waad isku shiraad halkan ku yaalateen dhowr saacadood qaatay, kadibna waxaa ka soo baxay communique ama bayaan ay ku qornaayeen inaad isla abgarateen arrimo dhowr ah oo ilaa 16 qodob gaaraya. Haddii aad si kooban noogu sheegtid siday ku soo bilaabatay ama ku dhacay shirkaas isaga ah, nuxurka iyo muhiimadda uu leeyahay isafgaradka idin dhexmara adiga iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia muxuu yahay? Horta alxamdulilaah, ilaah waa mahad iska leh. Inta badan marka madaxda adduunka aan hor fariisanayno, inta badan waxaan kala hadli jirnay waxa la yidhaahdo amni security oo keliya. Xaqiiqatan shirkan iyo safarkan uu Prime Minister-ka Ethiopia Dr. Abiy uu ku yimid Soomaaliya wuxuu ahaa guud ahaantiisa xiriirka labada dal si loo xoojin lahaa, isagoo ku dhisan ama ku baysgaraysan is ixtiraam, iskaashi iyo wada shaqayn, in midba midka kale uu ixtiraamo qaranimada iyo jiritaanka iyo midnimada dal walba uu leeyahay. Taas waxay ahayd beyska aasaaska wadahadalkeenna. Horta tan labaad waxay ahayd dhaqaale. Awal waxaan ka hadli jirnay amni iyo sekuuritan ka hadli jirnay, marka waxaan aaminsanahay inaan soo gaarnay level aan hadda uga hadli karno sidii dhaqaalaha aan u kobcin lahayn, sidii dowladaha dariska ah Ethiopia iyo Kenya aan uga hadli lahayn isu socodka dhaqaalaha iyo socodka xorta ah ee bulshada. Waxaan aaminsanahay inaan taagannahay meel fiican. Haddiiba annaga nalaga damci karo, annagoo dee isu haysanaa maaragtay inaan wax badan ka harnay dowladaha dariska iyo caalamka oo dee isdagaalkii sokeeyey iyo burburkii dagaalada nagu socda darteed, in rajo nalaga qabo oo dowladuhu aaminsan yihiin Soomaaliya inay soo kabsatay, ay cagaheeda ku istaagi rabto ama ku istaagtay, oo lala samayn karo ganacsi, xiriir ganacsi lala samayn karo. Marka waxaan isleeyahay waxay ahayd horumar. Prime Minister-ku safaradiisii markaa dib u fiiriso uu ku mareeyey dowladaha dariska ah iyo meelo badanba, inta badan wuxuu ka hadlayay, mar walba wuxuu ka hadlayay sidii uu kor ugu qaadi lahaa fursadaha ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha iyo wadan walba kala hadlayay. Suudaan wuxuu kala hadlay Jabuuti ugu horreeyey, wuxuu kala hadlay arrimaha dekadaha iyo ganacsiga. Kenya sidaasoo kale, iyo wadamadii kale uu tagay kulligood. Annaga marka aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay in aan soo gaarnay level Ethiopia aan ka wada hadalno maxaan istari karnaa, sidee u kala faa'iidaysan karnaa. Ethiopia maxay haysaa oo annaga u baahannahay? Annaga maxaan u baahannahay oo Ethiopia ay u baahan tahay? Xaqiiqatan waxaan ka arkay Prime Minister-ku weji fiican oo uu arko Soomaaliya inaan soo gaarnay meel aan iyagana wax tari karno, iyaguna ay waxna tari karaan. Marka taasaa waxay keentay Soomaaliya waxaan ofar garan karno waxa aan iyaga ay nooga baahan yihiin, bacdama ay yihiin landlord, aysan dekada lahayn. Waxaan annaga Soomaaliya aan dhaqaalahooda aan ku kordhin karnaa. Waxa weeye waa dekado, dekadahaasna annagu dhaqaalo uma haysano, iyaguna dhaqaalo uma haystaan ku dhisan. Laakiin waxaa bilaabanaya markiiba haddii dekadahani ay ku wajahan yihiin inay supply gareeyaan 100 milyan oo Ethiopian oo aan dekada lahayn, in dalal iyo shirkado badan iyo shakhsiyaad badan oo ganacsata ah ay maal gashadaan. Maxaa yeelay meeshaas waxaa jooga consumers badan ayaa jooga. Annagu markaa cid alla ciddii maal gashanaysa dekadeena afar keliya maaha. Xitaa waxaan jeclaan lahaa inay ka bataan bacdamaa aan 3,300 oo kilomitir aan leenahay oo ah xeebta ugu dheer Afrika, inay noqoto xeebaheena ay noqdaan
حيبها مركب كستا أو صومرايا أج واستعي كرو وكقاعدن كرشيدال وكقاعدن كرو راشين وكلنا سن كرو بعدما إلا لحدا كن إلا تضبطا كن أو مراكب أي مران أج أي مران مركا إن أنو أن نقنه إلهنا ودي ونو أبوري ميل استراتيجية إن أن نقنه دل استراتيجية كفا إذا سن كرا أو وقف إذا كرا درس كوده iyaguna waxay hayaan population aad farabadan 100 milyan 100 kaas milyanna waxa ku xiga South Sudan iyada naftigeeda ilaa Uganda dadkeena waxa loo ogyahay inay u tagaan ganacsi iyo baymushar u tagaan ilaa Confra Africa ilaa West Africa marka hadii aan u soo dhaweeynay opportunity iyagoo dalkoodi jooga aan u keenay waxa la wixiyay uga baahnaayeen si ay dhaqaalaha dhaqaalaha Soomaaliya dhaqaalaha ganacsadeena u kobocdo inaan u keeno fursadaas runtii waa mas'uuliyad hadana saaran shalayna nasaarnayd oo aan ka gaabinay dadkan soo socda oo aan bedeli doonana aan u fudeyn iyo jiil soo socda baan u fudeyn doono si ay noloshooda iyo mustaqbalkooda wax uga bedesho arintaas waye mudane madaxweyne qodobka ugu hadalhaynta badan arinta heshiiska ama heshiiskan aad adigii ra'iisul wasaare AP aad isla gaarteen ee ku saabsan dekada ayaa dad badan dhaliyay oo dad badan ay hadalhayaan oo ay leeyihiin dawladdu dekadihii ugu muhiimsanaa dekado ayay siinaysaa Ethiopia arintaasna ma qabato dalka dadka Soomaaliyeed marka dawladdu dekadihii u gacan gelinaysa wadan rival nala ahay ama duruufo kala duwan xaalado kala duwan isla soo marnay marka arintaas iyada ah maxaad uga jawaabaysaa xaqiiqatan horena waa u sheegaa meeshaan waxaa jira dhaqan siyaasadeed oo aan la ogolayn in hore loo socdo oo mar walba la isku dayo wixii ummada loo qaban lahaa ama wax alla wixii horumar ah in cagaha la qabto xaqiiqatan dekad cid la siiyo ma laha dekaduhuna Soomaali ku yaalaan waxay u baahan yihiin dhaqaale lagu horumariyo oo lagu dhiso iyo u baahan yihiin dhaqaalahaas la gelinayana saan sheegay Soomaaliyana ma laha Itoobiyana ma laha waxay ka imaan karaan meel walba waxay ka imaan karaan Aasiya waxay ka imaan karaan Khaliijka waxay ka imaan karaan Mareykanka waxay ka imaan karaan Afrikada kale waxay ka imaan karaan ganacsatada Soomaaliyeed cid walba يا ديار واه إني ما أكشفته لكن مهما دو واحد تاعي وعلى ترتمايا وحاكل ترتمايا محاكورة هذا منباسا يا كل ترتميسا وحاكل ترتميسا بورت سودان يا كل ترتميسا وحاكل ترتمايا نو ترتم ما أركو جبوتي دد وعليه نوية أنت ها سو إدل يا ترتك ول جرة ومهما دو واحد تاعي إني دقالة هذا كروك عيان كروك عادان inay shaqo abuur dadkooda u sameeyaan in miisaaniyadda dawladooda ay kor u kacdo in jidad la sameeyo oo isku xira Soomaaliya iyo meel walbaba la isku xiro marka qof alla qofkii diidan horumarkaas anuu waxaan aaminsanahay waa dhaqankii hore u jiray oo aan Afrika iyo Aasiya iyo caalamka aan uga harnay oo aan la ogoleyn Soomaaliya inay hor u dhaqaaqdo laakiin dekadahan iyo siyaabo kasta oo Soomaaliya loogu sameyn karo maalgashi iyo investment waxa weeye waxay ku bilaabataa vision iyo aragti aragtidaasna waxa ku xiga farsamo farsamadaasa waxa ka soo baxa marka dhaqaale intee la gelinaya xagee laga dhisaaya wixii jidad noocee ah yaa la sameeyaa matarin yaa la sameyn doonaa ma garati oo u kala goosha Afrika oo dhan waxaa istadigaas la sameynaya ama farsamadaas ay ku jira dhaqaale inteleg intee ballaceed uu leeyahay waxa soo idil kadib yaa waxaa la gaaraya heshiis agreement wax la yiraahdo agreementigaasna waxaa la horkeenayaa baarlamaanka sharciyeynaya marka waa process dheer laakiin waxaa la isku dhaafay vision wax la yiraahdo aragti dheer marka aragtidaas dheer yaa lagu kala hormaraa marka aragtideeda iyo aragtida dawladdaana waxay tahay sidii Soomaaliya aan fakhriga uga saari lahayn dalkeenu wuxuu ku yaalaa meel Ilaahayna siiyay oo strategic ah dalkeenu wuxuu leeyahay khayraad ayuu leeyahay shidaal ayuu leeyahay wuxuu leeyahay
كلون يولي هاي معدن يولي هاي حلو لي هاي بيرو لي هاي معنى هذا وحيتها إدول با أو وحقشن كرتا وإني صومرته الباب الباب كاسن وحوي هاي دولة فدرال كلا وهي كبعدين أنا أرجنه وحى أي حيان لقى مناقشاته هشيس لجارو شرع اللوب بدله ما قرت مركزي أنت اسمك مركز كسو وحى كسو رمانيسا أنا يوحان قادرنا وحيدنت نوجدته وحيدنت نوجدته قادرنا ودنيده معها تقال يو قري يو وحسك علمه ودنيده أما باتريوتيزمك وحيت هاي إن أت وحاجة أت حيسته أنا تكبسه أروح حفيدنا يا أو إلى شن عيا أو دناها إلى شن عيا إن أت كشقيس السدي أت أكب عن لهيد أت أكرن لهيد سي أت ولا ترتنت عالمك تاسوي باتريوتيزم.